شكي كما جرو ان مجتمع سومالان اسكوسيستا ما طبيحين ودونيان خاتي وحل لجوغال ننور رجديدا نعال لغوب متان شي كلاس الرئيسين ايو كوح كالي تنادي كان عصطات رأيير او كهودان تاي راشيمو ديد كودو دعاية دووي فالسا شعبكو وحي وهل ويهي شرعي اندها شراط الله وحري بولس ليبيان متليا عدو عان لا اركينو اسك ايغا لليهي ورباهين تميشة كتيرتانا والله من غريفونو اسكو سي وسو تبينيا حيي سيس كبدي عضاها دعاية كلمة دها ملاوالكا اي كوا مجتمع افطوب اي كو قوليان دوليد او ايدي لو هاتن حلقو الكوة دا چرتا وحان ددوينها سومالان كديمونين كوي دلال كودا الظلميقا كهالقمي كان سبق تبحيي او هرموذو يهي حكواميه كي قامبي سيدادي اللباطن سندود كديب سومالان بلشادا كنولي وحي ديب وحي ساقوي دينيا محالو دقالبي محالا سومري سيدي اوح نقدين حقي الله سعودا ايه هدف كتب حدي السلام سيدان ميوخا ويديمها بلشادا ايه كسو بيقميا اللي تلدى سومالان مدسة غالصة نضوضة اي قعان تقوها ايان اونا كلا دنبيين سراكيشي وروكي اسنا سقال كاسيسة نضوض او كفدها عدالة او دلور روغي نب تبا حد ايدنا برشادو حاطن هاين لاضح موسى بيحي عبدي مدحوينها سومالان برشادو وحو ولي وعي العلين ايا صوابه اسنا بقضاق عالمين مدحوينه مرر كقار وحو برشادو هرتيد الله المين ايا وحي دالة سوماري dibaatooyin ki dhacay cadaalada radiisa mi qaybsiga xilligii aadan had iyo xilliyadii kaan ka xusuusihi ay ka tageen kuwaasi oo shacabka khudbadihiisa xitaa haweenku ay la ilmaynaya maanta waa madaxweynaha Soomaaliland waa sarkaalkii shalay ka soo dagaalamay cadaalada ro lagu la kacay shacabkiisa xusuusta daraarihii hore ma yahay hoggaamiye ku dabaxay dalka uu maanta midida daabkeedahay masa yahay Soomaaliland taraf ka dacal mid xukunka uu gacanta ku hayo ugu xaqsoo Soomaaliland xilligan haddaad eegto dhinaca saami qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha ummada waxay u muuqataa mid nidaamkeeda laga dheegayo boqortooyada reer Aala Sucuud wuxuu ku gabood falay biixi wixii ummada ka dhaxeeyay wuxuu bara dhaafshay dhowr jeer mid uu hore uga cabanayo ilaa maantana ka cawdo awood qaybsiga mansab iyo manfaca shacabka Soomaaliland deegaanada gobollada Sanaag Barigeed iyo Koonfurteeda Sool iyo Awdal iyo Salad halka la isu wada geeyo waxaa toban jibaar ka badan xilalka madaxweyne Biixi uu ku taxay qoyskiisa aan tirine wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka wasiirku xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga taliyaha guud ee ciidanka qaranka taliya ku xigeenka guud ee ciidamada booliska taliyaha ciidanka dabdamiska qaran taliya ku xigeenka guud ee sirdoonka qaran gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare qariiqaanka guud ee qaran ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud hanti dhowraha guud ee qaran la taliyaha madaxweynaha ee amniga la taliyaha madaxweynaha ee sharciga la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Soomaali xogayaha madaxweynaha maareeyaha hawada iyo madaarada oo ah wasaaradii hore ee duulista iyo hawada maareeyaha ka hortaga abaaraha iyo kaydka raashinka maareeyaha dekedaha dalka maareeyaha wakaaladda biyaha agaasimaha guud ee madaxtooyada agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga agaasimaha guud ee wasaaradda saqada iyo arrimaha bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud ee bangiga dhex agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo liisamada gudoomiye ku xigeenka hay'adda tayada ku xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka safiirada Djibouti Sweden Imaaraadka iyo ku xigeenka Ethiopia tirada xubnaha ugu badan ee 4 commission waa commissionka qandaraasiyada qaranka commissionka maamul wadaaga kan IDiska iyo kan tacliinta sare gobolka Sool oo buuhoodleena ku jiro waxaa saamiga xukuumadiisa madaxweyne Biixi ka siiyay laba wasaaradood oo haafa iyo hal wasaarad oo buuxa kuwaasi oo kala wasiirka wasaaradda biyaha oo ah wasaaraddii laga soo jaray wasaaraddii macdanta wasiirka hawlaha guud oo iyaduna ah wasaaraddii laga hoos saaray gaadiidka wadooyinka iyo guryahaba loona sameeyay wasaaradda gaarka iyo wasaaradda arrimaha dibadda sanaag bari badan hadaf timo laas qoray ceelaayi iyo dhahar
iyo deegaanada hoos yimaada waxay saami u heleen wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga oo kolka qaab dhismeedka Soomaaliland noqonaysa wasaarad magac u yeela maadaama ciidamada kala duwan leeyihiin taliyayaal khaasa kuwaasi oo gabi ahaanba hoos taga kana amar qaata madaxweynaha isla markaasina madaxweynuhu soo magacaabo sidaasi ayay iyana wasaaradda Gaashaandhiggu ku tahay magac u yeel aan wax shaqo ahayn halka haddaynu wax yar kor uga baxno waa kala taga iyo salaam. Dowladnimada iyo wax wada lahaanshaha kolka dhankaasi ka timaad deefta guud ayaan iyana loo sinayn inkastoo aynaan ka gayoonayn waxay idinku daawan doontaan iyada warbixinaha dambe hase yeeshee labada tusaale ugu basiisa dhinaca waxbarashada haddii aanu soo qaadanno khaasatan deeqaha waxbarashada sannadkii 2018 Soomaalilan waxay deeqo waxbarasho kala duwan ka heshay meelo fara badan oo aynu ka xusi karno Itoobiya sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Suudaan oo Soomaaliya u soo mariyay 300 arday oo dowladda Itoobiya ugu deeqday deeq waxbarasho waxaa magaalada Hargeysa qaadatay 272 arday gobolka Sool 5 arday Sanaag Bari 3 arday halka Soomaaliland kalena iyana qaybsatay 60 arday ee soo haray 272 arday oo dowladda Turkiga ugu deeqday deeq waxbarasho oo la filayay in xukuumadda biixi cadaalad shacabka ugu qaybiso iyana ha joogtee Hargeysa ayaa dhexdeeda dib isaga baafinaysa kuwii Suudaan iyagana meel laguma sheegi. Dhinaca qandaraasyada haddaad eegto sanadkii tegay 8 qandaraas oo madaxweyne biixi gacantiisa ku saxeexay 5 ka mida isaga ayaa isu saxeexay halka 3da kalena ay qaybsadeen Soomaalilanta aanay ku jirin Sool Sanaag Saylac iyo Awda. Madaxweyne biixi laba wiil ubadka uu dhalay ka mid ah mid wuxuu qaatay 1 qandaraas oo ka mid ah 5 qandaraas ee madaxweynuhu isu saxeexay qandaraaskaasi oo ah kan ugu weyn oo ah qandaraaska dharka iyo kabaha ciidamada dalka oo idi halka wiilkiisa kalena madaxweyne biixi uu ku daray deeqaha waxbarasho ee Hargeysa 272 qaadad kaasi oo ah deeqda waxbarashada Itoobiya khaasatan dhinaca kuliyadda halayliga saraakiisha sare. Madaxweyne biixi haddii dhanka cadaalad darrada iyo xaqsoor la'aanta ummadda wax laga weydiiyo maba maqli karo oo sidan ayuu dibnaha cadho ruugaya. Kolka ulucaqligu isku dayaan inay ka hadlaan xaaladda meesha ka jirta waxaa meel u taala shaambad 9 jirsatay oo qofka lagu qaadayo kiisaska ay ka mid yihiin cadow u fiiliya waa la soo diray Soomaaliya ka dambaysa Muqdisho laga masruufa ruux ilaaba wixii la soo maray shisheeye kalkaal u adeega kuwa Hargeysa duqeeye iyo xidha xukun la'aan waxaa intaasi u dheer isku dayga uu ku doonayo in bulshada uu ku cabsi geliyo. Cabburintu waa mid sii laba laxaadsanaysa oo haatanba 6 magaalo Hargeysa u weyntahay dadweynuhu amar bay ku seexdaan saacad cayima. Dhinaca kale waxaa la beegsanayaa hal abuurada culimada iyo dhalinyarada 3daasi oo ah kolka kacdoonnada dunida ka qarxa la qeexayo dhagaatiyada dhagaha fudud ee walwaala dareenada bulshada iyadoo ka dhiidhiga dulmiga ay u xulan yihiin Sheikh Aadan Sunne iyo Tobeene iyo kale culimo abwaaniin saxafiyiin iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa waxaa haatana laga dabageeyey abwaan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Abees oo curiyey gabayo uu kaga gilgilanayo sida maanta xaal yahay. Gabayadaasi oo qaarkood abwaanku kaga hadlay qise uu u soo joogay oo ka dhaxday mid ka mid a saldhigyada ciidamada booliska gudaha Hargeysa meesha waxa ku arkay wax waxaanaynu baanaasadaa prisabrik wallaahi billaahi tallaahi saldhigaas baanaa uu ka tagaa meesha saldhigga koobruun waan aragteen waa ka dhexda banaan waqtigana waa lahayd inaan xanuunsanaysa oo ku xidhan silsilad oo 3 xabo ku xidhan qabow wallaahi billaahi tallaahi weydiimaha bulshada kacdoonku ka dhex guuxayo ayaa waxa iyana qayb ka haddii 30 sano ka hor cadaalad darro ee SNM ka gadootay ma waxaa jira cadaalad darro kala qurxoon oo midna xaq tahay in loo qaxo loo burburo laga dagaalamo mid kalena ay tahay daw iyo gar in la aamuso la xamilo laguna noolaado.
magaca manfac dheef iyo dhaqaale deeqaha dunida mashaariicda bangiga adduunka dhaqaalaha sanduuqa SDF miisaaniyadda 400 milyan kor u dhaaftay iyo qandaraasyada qaranka heshiisyada shidaalka macdanta beeyada khayraadka dalka iyo buuro iska dhan oo reer guuraaga Soomaalilan xoolaha ku raaci jireen oo lala yahay meel ay ka baxeen ayaynu iyana warbixinaha dambe ku eegi doonaa Soomaalila ma jaraha maalmihii mujaahidiinta iyo miisaanka cadaaladda